بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما بعد ما أنت وتاريخ ذلتهاي سديد لباتن بشه أكتوبر كؤادن سدح لباتن كذو الحجة شر جرائد بان ما أنت الشغول يري مقالة نيروبي أنا وشعل إن انكهد له حيثتها كاروسا مقالة تريح سيدا أتكوض ورقبتان كوبي لباتن كي بشتن وحلو بلنسانا إن لغو كلمه مقالة تريح بيرها دقاه دقموين كاقاتوما يكا كوبانتهاي وحان وذا أكسون نهاي إن مدحوين الكوحيقين كمامن كونغريس كبودلان جنرال عبد السمد علي الشري يعيدمو يهوب تربضان ووطو إنو دول الساقة ودول دقاي مقالة تريح وهذا وكسو غني هاي وحان وكور قبنا بيرهر كادقة اسكو مقعابي مامن كاقاتوما كالفردقي سدحاد إنو هذا يهي شركة سوية مهدين iyagoo ka tashanaya aayahooda iyo siday u dhisan lahaayeen maamul daryeela umadooda waxay la tahay waxa weeye waa ka wada dhalsanahay ciidanka iyo hubka tirada badan sababta ay u tageen waqtiga kan inuu yahay in la abuuro xiisadan loo baahneen taasoo keen karta dhibaatooyin aad u tiro badan hadii ay dhacdo in isorkuma iska horimaad halkaas uu ka dhaco أنا أهم مرشح مأمولك مدحتوية بودلان سنة سوسع ذا وحيرا نغطينا المانتا شير جرائد غبته أنا كهد لي أرنتا يضاءه لبتا إيكينا كرته مدبضا أي واحد عدي سوماليا إسكو دعيا بضان ولفوضيستي عواقب تدنبنا إن نغطي بربر إيو لمشاب بضان إيقاح بضان إنو قدم بيه تاريخ دوان اكسون نحي وقت كعانكا تدباتنا يدي هيب سوع ايا دعاي قبائل لقار كود ايا برترمامي لقار دكتاي ان لعبريو ان ماركتي محوة هيتي دباتن لو قيستو مركي دباتن سوع بضتينا وحي نغوتي اني هبقاتان كسو جيستان لنا عاكري وحدودة وحي لستين جبهد لورنجر السي اف waxa iyadana marka dab ku sii gaaray wqooyiga oo iyaguna dhisay jabhada la oran jiray SNM dabku waa sii socday ma istaagin ilaa goofta soo gaartay iyaguna waxay dhiseen jabhada la oran jiray USC dabka sida u fiday waanu ka warqabnaa inuu qaranka Soomaaliyeed burburiyay dhibaatadii maalinta bilaabatay ilaa maanta waa mid socota sida awgeed waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan ummada ku nool Puntland inaan xusuusiyo dhibaatooyinkay soo mareen waad ogsoon tihiin askari hub qaata oo isku daya inuu dadka cabburiyo ka soo horjeesto dadka aayahooda iyo masiirkooda dhibaatada uu noo keenay waad ka warqabtaan maanta oo aynu joogno qarnigii 22aad maanta oo aynu laba bilood ee ka hartay doorashadii Puntland sababta kaliftay kalfadhigii saddexaad inuu Cabdi Samad Cali Shire ciidanka haysto dul dago tareex isagoo doonaya inuu argagixiyo baqdin gariyo duceeyo falal magaranaysa la doonayo iskahorimaad inuu ka dhaco halkaas rabshada ka dhacaan sababta ku kaliftay deewaanu naqaanaa sababta waxaan uleenahay waxa weeye ummada Soomaaliyeed dadka wari ehelka ah halka isugu yimid maanta uma baahna dagaal cusub uma baahna dagaal dhexdooda laga abuuro uma baahna duceeyn iyo magaranaysa daandaansi aan ma garatay muxuu ahaytay la og yahay cawaaqibta ka iman doonta wax danahay inoo jirta ma jirto waxaan doonayaa inaan baaq u diro isimada Puntland wax garadka Puntland culimada diinka Puntland dhalinyarada dumarka arrinta maanta la daawanayo oo socota waxay noqon kartaa waxa weeye duruustii hore oo aanan ku cibrad qaadan wixii hore u soo dhacay oo aan lagu cibrad qaadan ayaa waxa laga yaabaa haddana taariikhdu inay mar labaad soo noqoto oo maanta inagu sidaa u daawanayna in ay halkaas ka dhacdo rabshado iskoorimaad
dhimasho iyo dhaawac iyo qax inuu halkaa ka yimaado. Waxaan ka degayaa waxa weeye dhibta soo socda in laga hortago in ummadda reer Puntland ay u midowdo inay ka hortagaan in codkooda la maqlo, in ficilkooda la arko, in daandaansiga iyo dhibaatada maamulka Garoowe uu madaxda u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisana uu yahay General Cabdisamad, dhibaatada halkaa laga abuurayo inay joojiyaan. Waqtigii waa la dhaafay, qofku intuu dembi galo uu la baxsan jiray. Maantay adduunyadu oo dhan indhahay waxay ku soo haysaa Puntland bay ku soo haysaa. Caqli maaha, mana suuroobayso madaxweyne Cabdiraxmaan inuu yiraaho murashaxiinta hub lama soo gali karaan magaalada Garoowe. Haddii magaalada Garoowe aan hub lala soo galin sida Kacbadii, oo ay fiican tahay inaan lala soo gelinba, sidee bay suuragal u tahay madaxweyne Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa General Cabdisamad inaad hubkii aad ka soo degsateen oo ka keensateen Yemen dhowaan iyo ciidamo inaad u jirtaan Tareex? Tareex dhiiggeeda yaa baneeyey dadka degan Tareex, soo dadka ehelka maaha, dhiiggooda yaa baneeyey, yaa baneeyey in hub laga garo. Haddii Garoowe hubka loo diiday, maxay noqot, maxay sababa Tareex hubka loo geenaya? Maxay tahay? Waxay la tahay daandaansiga noocaas oo kale ah. Waxa weeye waxaan loo baahnayn weeye. Maantay haddii waqtigeena uu gabagaban yahay, Soomaalidu waxay tiraa cimri dhammaaday, ceeb laguma sagootiyo. Adiga iyo Cabdisamad madaxweyne Cabdiraxmaan 80 jirraa tihiin, cimrigay waxaa tihiin ummadda masaaraxadeeda iyo nabadeeda laga shaqayn lahaa baa joogtaan. Waxaa joogtaan cimrigii masaajidka iyo Kacbada loo dhowaan lahaa, oo aad toobadiina iyo muxuu haysay mustaqbalkiina iyo khaatumadiina dambe aad ka shaqayn lahaydeen. Waxaad joogtaan cimrigii aad ka tegi lahaydeen muxuu haysay taariikh wanaagsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan, gaar ahaan adiga, waxaad mar badan ku faantay xaqiiqadan ay tahay in lagugu ammaano muddo 5 sano ah inaad ka fogaatay in aad dhiig ku daadiso Puntland. Waxay la tahay waxa weeye fidnada hadda socota, Tareex ka socota, yaysan sababin taariikhdi wanaagsaneed oo aad samaysatay 5 sano ahayd inaad maanta muxuu ahaysay dhiig ku daadiso Tareex inaad ku daadiso. General Cabdisamad, isaga waxaan oran lahaa dadka aad maanta hubka ka arursatay, hubka aad ka arursatay iyo abaabulka aad ka gashay Garoowe, dadka aad u hub arursanaysaa oo aad xoogga u sheeganaysaa waa dadka aad ka dhalatay weeye. Magaalada Tareex waa magaaladaad ka u dhalatay weeye. Waxay la tahay cimriga aad joogta ma aha cimrigii aad maanta dadkaaga aad dhiiggooda aad daadin lahayd maaha. Hubka aad ku arursanayso generaalnimadaada, madaxweyne ku-xigeennimadaada, geesinimadaada waxay qiimo ahaan lahayd haddaad laascaano aad ku xorayso. Laascaano maanta gacantaada ka maqan inaad maanta Tareex hub u qaadato oo aad ciidan u kaxaysato sharaf kuma aha. 10 sano ka hor, 2003 iyo 2003 waad ka warqabtaa magaalada Dhuudo hub aad ka aruursatay iyo ciidamo aad hogaaminaysay oo ka tegay Garoowe inay sababeen 300 oo dhalinyaro ahoo ehelka ah inay dhiiggooda daataan. 10 sano kadib inaad maanta Tareex tagto oo aad magaranaysaa ciidan ay hub u qaadato, waxay la tahay waxa weeye waa lu-un baa kuu geyn kadha. Ilaahay ka baq oo waxaad yeelaysaa ummaddaada u naxariiso oo taariikhdu waa qormaysaa. Waxaan ku leeyahay ummadda Tareex waa kuwaad ka dhalatay weeye, xaq bay u leeyihiin inay kulmaan. Dastuurka Puntland oo adigu aad madaxweyne ku-xigeenka u tahay ayaa u fasaxaya qof wareeba inuu xaq u leeyahay meel allaale meeshuu doono Puntland ah inuu fariisan karo, inuu ku tashan karo isagoo ma garanaysa si nabad ah muxuu ahayte ee ku dhaqmaaya. Xaq uu ma lahid inaad tiraaho shir annagu aanaan fasaxin lama qaban karo. Waxa weeye shir nabadeed oo wada tashi ah oo beeraha dega khaatumo ay ku tashanayaan ayahooda, xaq bay u leeyihiin. Haddaad doonayso waa ka qayb gali kadhaa maadaama u dhalatay, laakiin caburin, daandaansi, ducuducayn iyo magaranaysaa hagardaamo noocaan oo kale ah ma aha ninkii qaban lahaa taa sameyn lahaa ma tihid. Dadka
reer khaatumo ee ku shiraaya magaalada Tareex iyaga waxaan oran lahaa waxa weeye fidnada la soo arosayo oo la rabo in ma garatay muxuu ahaytee lagu khalkhal galiyo ee amaankiina iyo gobolkaba gaar ahaanba la doonayo inaan doorashadii loogu ballamay 2014 bisha January 8-deeda waxaan idin leeyahay waxa weeye idinku sabra waa inaad xakamaysaan ha ogolaanina shirqoolka laydin dhigayo in laydinku fuliyo noqda kuwa fahma waxa meesha ka socda idinku waxaan idinku waaneynaa oo idinkula dardaarmaynaa in aad magaranaysa isxakamaysaan oo aad sabrtaan oo aad hawshiina wadataan wax allaale wixii lasoo magaranaysaa abaabulaayo waxaanu leenahay waxa weeye dadka maanta mas-uulka ka ah ummaddaasi waxa weeye waa isimada reer Puntland weeye arrinta maanta socotaa daawasho mare balaayo madax la qabtay leedahay daba la qabtay mare waxa weeye taariikh baa qormaysa mas-uuliyad baa idin saaran ummaddaas aad ka dhalateen oo aad idinku madaxda u tihiin waxaa la doonayaa maanta inaad fidnada socota inaad ka hortagtaan waajib weeye idin saaran weeye oo ummadda Puntland idinkula xisaabtami doonto ilaahana idinkula xisaabtami doono waxaan leeyahay waxa weeye murashaxiinta ee maanta u taagan doorashada soo socota inay isu tagaan oo ay midoobaan oo ay ka soo saaraan bayaano nin waliba meeshuu joogo ka soo saarayo ayaan ugu baaqayaa oo arrintan ku saabsan arrinta Tareex haddii khalkhal la geliyo doorasho dhacaysaa ma jirto nabad la arkayaa ma jirto dabkii sharayto Soomaaliya lagu gubay oo lagu baabi'iyey oo ilaa maanta dabkeeda uu shidan yahay inaanu darsi ka qaadanno weeye waxay la tahay ummadda reer Puntland maanta nabad ay ku naarootay haysataa barwaaqay ku jirtaa barwaaqadeeda iyo nabadeeda ha ilaashato hadday Tareex gubato ma filaayo garow wey inuu ma garatay barwaaqo ku jirayso qarna barwaaqo iyo nabad ma haysanayso boosaaso ma haysanayso gaalkacyan ma haysanayso waxa weeye dadkaas waa dad ehelaa weeye dabka maanta la shidaayo fidnada haddaan maanta la qaban meel fog baa laga doori doonaa marka xalkeeda maanta qabashay leedahay sida loo qaban lahaa in laga wada shaqeeyo weeye qurba joogta reer Puntland iyagana baaq baan u dirayaa meel kasta ay joogaan awood baad leedihiin awooddiinna waxaanu idinkugu baaqayaa waxa weeye inaad awooddiinna isticmaashaan maanta waxaa la joogaa 12 qarnigii 12-aad baa la joogaa awood waxaad u leedihiin xildhibaanada iyo senatarada xaafadihiinna iyo degmooyinkiina iyo gobolladiinna inaad maanta muxuu ahaysa la xiriirtaan oo aada alarm gelisaan arrinta Tareex ka soo socota haddiidan ka hortegin qurbaad cimrigeenna ku dhammaysanaysaan waxaad awootaan in aad dowladaha aad idinku la degan tihiin inaad kicisaan oo aada u sheegtaan waxa socda iyo waxa cawaaqibta ka imaan doonta inaad u sheegtaan weeye qoraalle inaad samaysaan weeye UN-ka iyo 5 magaranaysaa dalal ay ku jirto Security Council-ka inaad magaratay qoraallo badan in loo qoro weeye waxaad awoodaan oo aan awoodnaa dadkayga banaanka jooga inaynu magacaabanno qareenno inaan magacaabanno qareennadaas oo ku soo ooga muxuu ahaytay hadday maanta waxar hadday xabadu kaga dhacdo Tareex oo ay ku dhimato iska dhaaf qof insaan ahayn waxa weeye dadka mas-uuliyiinta ah oo hubka keenay oo ka soo abaaburay ciidanka iyo hubka ka soo abaaburay garowe ayaanu magaranaysaa maxkamad soo saajin karaa iyagoo dhan waad ka warqabtaan siday u badan yihiin baasaboorro waxay wataan ajnabiya shakhsiyaadkoodaad magaranaysa muxuu ahaytay aanu dacweyn karaa maxkamadaana soo istaajin karaa ma aha awoodda aynu leenahay mid sahlan maaha waxa weeye qofka maanta dhiig dambe daadiya waa inaanu magaranaysa muxuu ahaa maxkamad soo istaajinno waanu midaan awoodna weeye $100 dollar aan isku daray ayaanu kaga hortegi karaa waxyaabo badan oo dhici kara awoodda aynu leenahay marka aynu fahamno maanta maalin Isniin weeyo bisha 28 tahay 7 gudahooda Cabdisamad Cali Shire ciidanka uu wato iyo hubka uu dulgeeyay reer Tareex hadduusa ka qaadan ka dulqaadin waxa weeye waa inaan abaabulaa mudaaharaadyo meel walba ka dhaca waa inaan abaabulaa magaratay dacwad aynu ku soo ogno ragga sababta u ah ee dhibaatada meesha ka socota waa awood aynu anagu leenahay weeye
هذا أنا ما أنت أود أن أسمعه أن أنكرتين وحوي عواقبتنا بابا إسا عروتنا كوب بابا إسا محوها يتمان ترش شيء وحوي مستقبل خي مسير خيلا وحنا وحبنا بنا كوب بنكرة أنا مركز تاسان ورمية مركز وحنا كوسو جونا ذي وحوي إلهي سبحانه وتعالى في النظر سعته ولا أبابليه إلهي ندشوا دتك مذحلا أو مسؤولين تنوع ومذحلا ويا هاي مذحوين عبد الرحمن كحجين كيسنا ويا هاي جنا عبد السمد وحنا لنا وحوي تاريخنا وقرميسة نبى وحنا رشيا غي مذحوينها مقابل ومذحوين الزيمبابوة أيا وحو حلك كروور يجيان سميثن لورنشري واللي بعد تبدن أوجيسي ذلك الزيمبابوة وتبدن كلاي وحو يري we can forgive but we cannot forget we can forgive but we cannot forget ومعناهذا وحي تهي وكو عفين كرا واس عفين كرا عفسكو ووح بناوي لكن we will never forget وحي أسميسي جنرال عبد السمد وحي أسميه بقلالك قفوض اللايي وكل لايي نوضه we can forgive but we cannot forget وحي اللي اللوبة يماها هذين لقوا عفية هذيك يوحي لم يضحى معنوه ماها إن ليدي اللوبي ماها ضدكو وحوي ما أنت مرارا وحان ذلينا وحوي إيه البانو نحي ما أنت إنو كشقينو النبض يمد ما إنو كشقينو مصالحا إنو كشقينو ومضى سهر مركي إذا إنو كشقينو مسؤولية دينا تاسوي وحاتهين مامل ضرور مذو وما أنت دول تاغن بلان باتهين ضرورة سواء ميت قد بيسوي سير فض بين كود بيسوي إلهي إذا كيس إذا كعواقب تينا كفكرة تاريخ ذا إذا كم مال مذوها كجلنا ومضى سلمها أوكيننا بضلا وهرسا غير تلح وهريا ومضى سواء نوران دونتا لكن وحوي ضدك وتجايا تاريخه سباق بين قنص وحن كوسو قبل قبلنا وحوي إلهي توفيق هذا وافشيو إلهي حق هذا وافشيو ومضى غير بضلنا ماذا حدو ذا استمدوده محوها يت رنيرودا دمر كودا علمدوده وحن فريا وحوي وقباقيا دا وشرا عن وداوين إنه وحكسر على تريح ماها وحروح بدن ماها ما أنت فعل باللوبة هي فعل كاس وحن ربنا وحوي إنا نستأجر نفذ نظر سعته ولا روس ولا غابة بري جرو ولا غابة بري غير جرو وأنا وحن لنا وحوي ولا ريه تريح إنا يجبته أو تريح جبته يبربرته دي جيد إنه ذاته دنتينا ماها دن غير بلدانا ماها بقنا النو ماها بقنا سلانا ماها كإستاغة وعقل عليا مدحوين عبد الرحمن طبعا قرره وحكا السعودة وحوها رقنا بدونا وقروا كيمي أيها يميد إيه وحقرت أهل كود بأوي مادين وحكا وضح اللين مصلحة قود بك وضح اللين وانا لسؤول ويا أرنتا قفك السوء مصلحة إيه من مكة اللينا ولا سؤول وين إيه ما يبقى سؤول تشوفه ماذا شيء لا دقيقة وبقر كوكو لواقي بقر برهان ده وحيلا تهاي هالكيدي ويجي استمدينا دلال بيوجران إن محوه هي شركة وقبسومه وسيدك دقيقة وقبسومه لأن وحيابه هذا رعاية هذا إن سيدك دقيقة لوقت عشان دبضن بكينسة تن ما قرأت أي دستور كي ندعم كيس قاب كله قبنا أيه دور شرا وهذا وحيلا ويجي سيدنا إذا وحيلتها هي مدحوينا عبد الرحمن مرشح أبوها تي وجودن بيسي ننكا وعرب لير أبوها وعسنا هي مجرتي إذا ماذا محوها هي تي مدراويش مركز شوكتي أمنا إن السكان دس كان الله قرا هذا مرشحين تا إن أمان كودا أي السكان إذا وحيلتها هي وحوي مرشحين تي وري ذلك متجن وحنش على وحوي مرشحين تي إذا إن نبضها قلوا موقف كيجا وحن حقوق ولا نهاي إن أنا قعد سنه أنا وحن شعره وحوي قف ولا بنا قوة أنا إياه ما يشاء إنه ربنا إن إنه وحنا قرنه وإن أمان كده كشقينه وإن من نمد كشقينه بقول ويل أنا عيدا هذا سوق حيث وحوي المسا ما ينسو دت ك عيدا كدراويش وهذا ما يشوف جنا دت كي كوبينه إيه كوبينه نن ما قرنا يسامحوه هاي ت هندري كرا أما دبعته وقيسن كرو قرو وقدي إذا مشروا تذكر وعدد إهلا وشود يقان نور يبغى شعري هاي مرايد وكشر إنه يصير ما قرأت لا حسقة طورن أنا واحد رأيت وحوي مكان وقدها قال الله دوان مرشحين سيدا هذا الحرب عن وضع لنا هاي يدورده ووضع فرسان لنا
madaxweyne cabdi raxmaan hadda nafsigiisu waxa weeye waa murashax weeye, waa nin naga mida weeye. Taa iyada ah waa ka tashanaynaa qaabka muxuu ahayse wax loo sameynayo, laakiin mas-uuliyadda doorashada iyo qaabka ku dhacayso waxa ay tahay inay go-aan ka qaataan isamada weeye. Isamadaanu ka rabnaa inay hawshaasi ay fududeeyaan oo ay go-aana ka soo saaraan. Tan lacagta waa sheegtay qaabka muxuu ahayta lacagaha dowladda haysa iyo saas oo kale ah. Wallaahi dowladda hadday lacag hayso lix bilood mushahar la-aan dadku may ahaadeen. Marka lacag hadda lagala wareegayo anugu ma aqaan. Dowlad wareego marka ay xilka wareejinayso waxay wareejisaa khasnad maran bay wareejisaa, waxayna ku faantaa oy tiraaha wax badan baanu qabanay, horumar baanu sameynay. Daballanku waxa weeye haddii horumar la sameeyey madaxweyne cabdiraxmaanna uu doonayo inuu ku soo noqdo xukunka, khasnadda intay taalla hanoo sheego, hadday malaayiin dollar taallo oo 34 million uu maanta soo ururiyey oo maanta khasnadda noo taal, ninka dooranaya u tanaasulaya anuuba noqonaya. Haddiise khasnaddu maraato oo meel maran ay noqoto, dee waxay la tahay waxa weeye cid kale oo khasnadda soo buuxisay in la raadiyo weeye. Marka tan lacagaha iyo qaabkeeda iyadana waa ka tashanaynaa. Muhiimadu waxa weeye doorashadu inay si xalaala ku dhacdo, si nabad inay ku dhacdo, si taariikhi inay ku dhacdo. Taasina waxaa looga fadhiyaa isimada iyo maamulka hadda jooga.